السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحران جنة الكيغة مركلة سودة وادة آدي يادة ومهسنتين أرينك سوكرورتي قبل كالورادو دالك مريكان كا ياربا إنان وربحان إذي كان سيو قفه بيسان أيا وحا وقلي دوكان اللغو مقعابو كينك سوبريس أو كويا لا مقالة دا بولر قبل كالورادو وحان الله شاقي قفكاسي أو قرقا R15 ku hubaysna in halkaasii uu galay dhowr qof oo dhimashay ayaa la soo sheegay iyo waliba dhaawac qofkan ayaa wax la leeyahay markii hore wax warasaasta ka bilaabay banaanka hore ee parkinga halkaasii oo dad fara badan oo dukaanka ka soo dukaameystay ay u soo baxeen dadka qaar goob joogayaasha waxay sheegayaan dad meed ah inay banaanka ku arkeen isla markaana qofkan gudaha ayuu galay waxa loo maleeynayaa halkaasii dhowr qof oo kale inuu ku dilay booliisku ilaa hadda faahfaahin dheeraad ah ma aysan bixin weerarkan waxa uu dhacay oo bilaabmay ayaa la leeyahay ilaa iyo badi iyo barkii duhurnimo waqtiga gobolka Colorado Mareykanka goboladiisu waa ay kala dambeeyaan booliskuna waxa ay ka soo jawaabeen daqiiqada kadib waxa la leeyahay ilaa iyo saddexdii galabnimo ayaa booliisku ay gaareen halka weerarku ka dhacay oo dukaankaasi ah iyadoo sidoo kalena dadka goob joogayaasha markii ay waceen booliska oo 911 ay waceen kadib booliisku si degdeg ah halkaas ay ku gaareen ciidamada kala duwan sida FBI-da kuwa booliska SWAT team-ka dhammaantoodba halkaasi waa ay gaareen si arrintaasi ay uga jawaabaan booliska ayaa la arkay iyagoo soo qabtay nin dhaawac oo lugta uga yaallo uu dhiig ka socdo isla markaana feero qaawan oo buuma ama kastuuma oo keliya wata inanta korona ay u qaawan tahay booliisku waxay sheegeen qofkaasi inuu yahay qofkii weerarka geystay isla markaana hadda isbitaalka la geeyay halkaasina lagu daweynayo booliisku magaciisa ma aysan sheegin iyo sababta ka dambeysay inuu weerarka soo qaado booliisku waxay sidoo kale diideen inay faahfaahin dheeraad ka bixiyaan inta qof oo dhimatay iyo inta qof oo dhaawacantay laakiin waxay xaqiijiyeen in qof ka mid ah ciidamada booliiska ee magaalada Boulder oo halka weerarku uu ka dhacay inuu ku geeriyooday mas-uul u hadlay booliiska oo magaciisa uu yahay Kere Yamakuji ayaa arintaasi faahfaahiyay faahfaahin dheeraad ma uusan bixin laakiin waxa uu sheegay sida ay wax u dhaceen waxa uu xaqiijiyay ilaa hadda baaritaanku waa hordhac baaritaankuna waa uu socdaa wixii warar ay ka soo kordhana waa idila soo socodsiin doonaa sidoo kalena in dacwadoogaha amaba xeerraaliyaha ama deegaanka waxay ka dhaceen ee Boulder ayaa isaguna goobta ka hadlay waxa uu yiri baaritaanku ilaa hadda waa bilow wixii faahfaahin dheeraada waa idila socodsiin doonaa waxaa la arkayay ciidamo aad u fara badan oo goobta dhooban kooxaha gurmadka degdega sida ambulaasta halkaasi dad dhaawac ah ka qaadaya iyadoo sidoo kalena dad badan halkaasi lagu soo daadgureeyey sida arkaysaan jaranjaro ayaa xitaa dukaanka korkiisa la saaray si halkaasi ay ciidamadu uga galaan isla markaana ay gacanta ku soo dhigaan qofka weerarkaasi geystay iyo waliba dadkana loo soo badbaadiyo sidoo kalena waxaa muuqanaysay in ciidamadu ay dad fara badan ay soo badbaadiyeen ninkan idin muuqda oo feere qaawan isla markaana lugta dhiigu ka socda ayaa waxaa loo maleynayaa inuu yahay ninka weerarkaasi geystay isla markaana dhowr qof ayaa dhintay ilaa iyo lix qof ayaa warar ku sheegay oo boolis oo xubin ka tirsan booliska ama hal qof oo boolis uu ku jiro sida muuqanaysana ciidamadu hadda baaritaan ayay wadaan waxaana sidoo kale sargaalkan ka tirsan ciidamada booliska oo Kere Yamakuji la yiraahdo uu sheegay inaysan hadda khatar kale aysan jirin qofkii weerarka geystayna gacanta lagu dhigay islamarkaana baaritaanku hadda uu soconayo waxaa la filayaa inay shir jaraa'idoo kale qabtaan oo faahfaahinta qofka la qabtay magaciisa iyo halka uu ka soo jeedo ay sheegaan inta qof oo dhimatay waxay sidoo kale boolisku ay bixiyeen nambarka ay la xiriiri karaan ehelada loo maleynayo dadkooda inay ku dhinteen amaba ay ku dhaawacmeen halka ay kala xiriiri karaan nambarka booliska ay soo wici karaan si booliska uu ugu sheego halka ay tagi karaan sida muuqanaysa marka hadda weerarkan waxa uu ahaa weerar maanta duhurnimadii ka dhacay magaalada Boulder ee gobolka Colorado halkaasi oo ilaa hadda ciidamadu ay ku sugan yihiin isla markaana baaritaan ay ka wadaan dad fara badan ayaa loo maleynayaa inay dhinteen ilaa iyo lix qof oo ay ka badnaan karaan weli ciidamadu faahfaahin dheeraada ma aysan ka bixin khasaaraha halkaasi ka dhacay sidoo kalena afayeen u hadashay dukaanka la yiraahdo King Subaru oo ku yaalla Boulder Colorado ayaa u tacsiyadeysay dadkii ku waxyeeloobay eheladooda dadkii halkaasi wax ku noqday amaba ku dhintay ama ku dhaawacmay ilaa ay hadda marka booliisku baaritaano ayay wadaan weerarkan waxau noqonayaa toddobaad ka yar weerarkii oo ka dhaca oo qof hubaysan uu fuliyo gudaha dalka Mareykanka ka dhaca Arbacadii ayaa ahayd kadib markii magaalada Atlanta ee gobolka Georgia goobo masaajo ilaa iyo saddexa oo nin hubaysan oo cadaan oo weeraray sidood qof ayuu ku dilay lix ka mida waxay ahaayeen haween ka soo jeeda qaaradda Asia waxaana maalmahanba socday mudaharaadyo aada u fara badan oo lagu dilay
diinaya oo looga soo horjeedo nacaybka dadka ka soo jeeda qaaradda Aasiya oo gudaha dalka Mareykan ka socday. Waxaa la arkay dadka Aasiyaanka ah oo goobo kala duwan iyagoo wadada maraya lagu weerarayo, goobaha gaadiidka dadweynaha sida tareenada lagu weerarayo, islamarkaana waxaa loo saleynayaa amaba lagu eedeynayaa in cudurkan coronaviruska iyagu ay keeneen. Nacaybkan ayaa waxaa lagu saleynayaa in madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J. Trump uu dadka ku abuuray, maadaama cudurkan coronaviruska uu u bixiyey China virus. Arrintaasi ayaa madaxweyne Joe Biden sidoo kale uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo lana dhammeeyo nacaybka dadka Aasiyaanka ahi waddankan ku nool, islamarkaana dhalashada waddankan haysta lagu hayo. Sida hadda muuqanaysana, weli ciidamada booliiska ma aysan dhihin weerarkaasi weerar nacayb ayuu ahaa Atlanta ka dhacay Arbacadii, oo 8 qof oo 6 haweenka oo Aasiyaanka ay ku jireen. Baaritaano ayaa weli socda, ninkii fuliyana gacanta ciidamada ayuu ku jiraa hadda, baaritaan ayaa ku socda. Marka maalmahanba mudaharaadyadu waa ay soo kordhiyeen, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna, madaxweyne ku-xigeenka sidaan ognahay waa haweeneydii ugu horreysay madowa oo Aasiya kasoo jeeda dalka India, ayaa hooyadeed kasoo jeeda, islamarkaana waa madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeya haweena madowa Aasiyana waddankan madaxweyne ku-xigeenka noqda. Iyadana islahantaedu arrintaasi waa ay cambaareysay, waxaana muuqanaysa in weerarkan uu yahay 7 ka yar mid laga fuliyey gudaha dalka Mareykanka. Sidaan la socono, 7 lasoo dhaafay aqalka hoose ee Kongareska Mareykanku waxay ansixiyeen 2 sharci oo la doonayo in lagu xakameeyo iibsashada hubka iyo weliba qofka laga iibinayo hubkaasi in background check lagu sameeyo oo noloshiisa maraadkiisa dambe dib loo baaro 13-17 maalmood muddo u dhaxaysa. Marka sida muuqanaysa, waxaa sanadkii lasoo dhaafay aada u yaraa weerarada in dadka hubka wata ay fulinayaan, laakiin hadda sanadkan isbuuc gudihiisa ayaa 2 weerar ay dhaceen. Weerarkan ka dhacay hadda Boulder, Colorado, madaxweyne Joe Biden waa lagu wargeliyey, madaxweynahana waa uu ka hadli doonaa marka faahfaahin dheeraada ay soo baxdo, laakiin madaxweynaha arrintan waa loo sheegay, waa lagu wargeliyey, iyadoo hadda ciidamo kala duwan ay joogaan dukaanka weerarkan ninkan hubeysan uu ka geystay. Laakiin booliisku faahfaahin dheeraada ma aysan bixin, waxay sheegeen in shir jira idoo kale ay qaban doonaan, baaritaanna ay wadaan. Laakiin wararku hadda waxay sheegayaan in weerarkan ilaa iyo 6 qof oo hal booliis uu ku jiro ay ku dhinteen, ninkii geystayna gacanta lagu dhigay isagoo dhaawac isbitaalka la keyay lagu daaweynayo. Booliisku saacadaha soo socda waxay sheegeen faahfaahin ay ka bixin doonaan ninkan, in magaciisa, halka uu ka yimid, iyo sababta ku qasabtay in weerarkan uu geysto, iyadoo sidoo kalena faahfaahin ay ka bixiyeen dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay. Dad fara badan ayaa eheladooda waxa ay sheegeen inay la-yihiin oo inay dhinteen, inay dhaawac yihiin aan loogeyn. Booliisku sidoo kale number ayay bixiyeen ay leeyihiin dadka eheladooda ay ka maqan yihiin nala soo xiriiraan. Waxaan u sheegi doonaa halka ay kala xiriiri karaan. Wixii warbixinaha oo kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa haddii alleydmo faahfaahinado. Ciidamada booliiska ayaa la filayaa iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay shir jaraa'id qabtaan oo faahfaahin ay ka bixiyaan weerarkaasi ka dhacay maanta duhurnimadii magaalada Boulder ee gobolka Colorado, halkaasi oo hadda ciidamadu ilaa hadda weli ay ku sugan yihiin. Gabi ahaanba dukaankaasi ayay xireen King Subris la yiraahdo, waxaana dadkii halkaasi iyo kaagdhawaa guud ahaan laga daadgureeyey si khatar kale looga fogaado. Ciidamada ayaana weli halkaasi baaritaano ka wada. Wixii kasoo kordha halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa haddii aad laydmo. Haddii aadan channelkan subscribe uusan kuu saarnin, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horreeya ee hela marka warbixinna aan soo geliyo. Muuqaalkana sidoo kale like saar si uu dad badan u gaaro, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida aduguba aad uga faa'iidaystaan. Marka la kulmi doono saaxiibkan cilmi waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.